عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام إذا وضيال يأرض يرصحب يا الملك سدون الدعالي ذاك تشوكتان كسو دوادا هاقا أكاديمي هويقا تعلين التكنولوجي ديو هرمرينتا آدميقا وعن هالكان ولي واحن قداها كجيرنا براشادة كمبيوتر كي استعمال كيسا كورس كني مهم كاها وانا ما انتقادرين عشر كني كوبي توبانات نهرنا حصو برنا عشر آدو فرابضان ولي واحن قدا جيرنا براشادة هدئو لكورو يهي ان MBC ama haday la kuuran ya qaybta files kaaga iyo folders kaaga ku jiraan computer kaaga and alkan ayaa very important ya muhiim ah and haday la kuuran waxaan markii hore soo baranay haday file kan iyo xeebaan kor wixii yihiin meelahan aan soo baranay waxaan rool guda galeynaa haday la kuuriyay and home oo aan joognay goorayn waxaan galeynaa sideen ku ogaanayna horta midka aan joognay afartan taabkan aan joognay sideen ku ogaanayna waxaan ku sheegay midka samarkii kursiga joogto calaamadan ayaa ku fuleysa in afarta geesgeysa kale meel kasta uu ku galay hulkaas yarka hadda midkan jooga home ayaan jooga and home marka aan joogo waa very important to me and halkan waa binta ku adeed folder markaas meesha uu ku yaalo ama folder kan oo qosol aan halkan yaalo kala daartina cookbook aad ku access aad ku xirato click ayaad seenaysaa kadib halkan ayaa lagu soo gelinayaa folderkaagi hadii aad rabto inaad ka saartana halkan isticmaal ee wax leeda unbeam from the dell kuri ku access ka si taski barkan isticmaalayno kala weeyaan amar raid kiriga seenaysa okay and halkan waa copy hadii aan rabbaal kan inaan copy qarin ogaan inaan copy kala ama boorkan yare kor ku qorno kala inaan copy hadii aan rabo and kiriga aan seenaya kaliya kidina halkan aan copy leeyahay dhowr jeer dhowr qaab ayaan copy go soo barnay halkan kaliya indaano halkan aan kalina copy indaano ko ina deel kuuriyan control c niraan oo markii kasta control c ay ku soo baxay control c aad isticmaasho keyboard kaaga iyo ina deel kuuriyan right click tirada kadibna halkan aad copy ka doorato halkan aad copy ka doorato right click ina tirada kadibna halkan aad deel kuuriyan copy ka doorato kad waa lamid oo waa tan kan ay kugu taala control x waa isticmaali kartaa halkan kad waa ka dhigi kartaa halkan kad waa ka dhigi kartaa oo control x waa isticmaali kareysa and handigaad meeshaan hoos qaybtan web shortcut ahaan nagu dhigato hadda waa kan dhowr xabo ayuu noqday uu dhigmay haddii aan rabo inaan kan oodan horay aan soo barto halkan aan kalka sii leeyahay halkaas aan kalka kaga sii noqonayaa wixii aan qabtay halkan code bathkan waxaa la isticmaalaa haddii la kuurayay waxaa loo isticmaalaa haddii aad doonaysid inaad folderka aad joogto markaas haddii la kuurayo aad location keys waxaas aad copy garaysato waxaa ka sii fudud inaad halkan ku dhufato kadibna aad properties tagto kadibna halkan aad ka copyayso folderkaaga haddii la kuuro location keysa tan ayoo kale ayuu limid yahay code bath hagaag and arrow is good ba halkan aan ku dhufto halkan iga soo baxaya kan aan joogo koobaadka lagu sheegay waa kan koobaysa folder markaas aan joogo markaas meesha uu yaalo iyo meesha ka si yaalo aan ka sii koobaysto hagaag halkan waa bashaar shortcut ee digo shortcut aan deelo kuray hadda kan aan joogo kada shortcut dhiganaaya click aan seenaya kadibna shortcut ayaa la iga dhigayaa ki aan shortcut ka markaa ka dhigto waa kan hadaan rabo inaan dib kaga noqdana isagtiidan isticmaalaya gaarin kaga sii noqonaya hagaag aro socdo aan ka soo noqon kan halkan meeshan iyo labadan meelood ayadana waa sidoo kale oo waa move iyo copy move to meesha ku qortay meeshan copy ku qorada meesha move to ay ku qorantahay aan click si waa move macna waxa la isu saaraya halkan haday la kuurnay meesha aan ku copyahay folder kan jago supermarket ku qorantahay meesha aan rabo inaan ku copyna file electronic geeynaa meesha aan rabo markaas inaan ku shubo ayaa loo rari doonaa hadaan haday click siyo maskan ayuu jiraa balkan oo ma joogadna maskan ku dhufto halkan ayaan ka arki doonaa haday la kuuran yahay kii hadda aan soo qaaday halkan ayuu soo galayaa waa kana halkan ayaan soo raray okay and falaaran hore u baran meesha sidoo ugu noqonaysa meeshii hore haddii aan rabo haday la kuuran yahay inaan koobito iraadana koob ayaan dhahayaa sidoo kale inaan isticmaalaya halkan hore u soo baran delete iyo haday la kuuran yahay rename ka halkan folder new folder aan soo baranay halkan ayadana waa new item haddii la kuuran yahay ayadana new folder ayuu kala mid tahay folder cusub ayaa meeshan ka abuuran kartaa shortcut ka abuuran kartaa haddii la kuuran Microsoft document kaga Microsoft Word kaga waxyaas mod kala soo bixi kartaa meeshan oo waxa la mid tahay halkan marka aad joogto right click tirada kadibna new aad tagto wixii kuu soo baxay ayaa kuu soo baxay ayadana deeli karo kale oo kuma meel aan kaga soo baxay dad meeshan kan iyo kulfata kadibna kan tagto wixii baad kuu soo baxay oo kala halkan ayaa ayadana kuu soo baxaya hagaag een halkan hoose ayadana deeli kuurin yahay waxa aad u baahan tahay maahan oo deeli kuurin waxba maarta deeli kuurin map as drive oo kale iyo dii macnaha inaad computer kaaga aad macnaha drive kiisa aad map ahaan kala u soo bandhigto kala amal ayadana specific drive letter gooni meesha aad geliso kadibna aad connection u sameeyso folder ka aad folder kaas aad maarta meel kale ku xirto ayadoo isticmaalaysa waxa aad u baahan tahay adiga drive
في ريبورت كو امها امرك دي الكورن اكسترنال درايف وكلا كوغو خيرن يا كمبيوتر كا قالت استعمال كرتا ان هل كان دي الكورن بروبرتيز فايل كاستو كركيس ان جوغا ان فولدر كاستو كركيس ان جوغا دان ان روينا بروبرتيز كو اوغادو بروبرتيز كو ميش حد ان روي هلكان تتغو ان كو اوغانا دي الكورن فايل كان تايب كو يا تارجت تايب كو يا جي بي جي فايل وايه هدي الكورن تارجت لوكيشن بيكتشرز كو يالا هلكاسو كسي يالا هدي الكورن ان وخا كو اوغاناي ayaan kan ka ogaanaya asagoon oo hadan asagoon ku dhufto inta hadda kii la isu saaray asagoon la isu saaray wax ka badan ma arkay asagoon wax ka sheegay sidan meeshan open ah waa meeshan failka yaa la wax meeshan yaa la fur hadii aanu baahanayna fur open ayaan taabanaya open ayaan siinaya kadibna waan furaya oo sidan ayuu soo furmaya hadii aanu baahanayna deyl ku edit garee edit aan siinaya sidoo sidoo kale asagoon markasta uu ku soo furmaya kadib ay ruulay markaas edit garee waa kan meeshan kaaga soo baxay kadibna editing kaaga halkan ayad ka sii wadanaysa oo adeer la kuurinaya qaybdi markaas editing sida aad u taqaanid weeyaan wixaad magac ku dareeday wixii shay baad ku dareeday wixii color ka bedelaysid wixii adeer la kuurinaya halkaan aadana computer kaga sii edit gareynaysa hada edit tirado halkaan waa history ga oo adeer la kuurin wax weyn kuma saaray ku saaray faylkan hadii uu macnaa additional u leeyahay details kale ay ku jiraan meelaha saarayeen hada waxa uu leeyahay malahan wax history adeer la kuurinaya file history malahan oo wax uu lama helin baa uu leenad fuqaanu no file history was found yar walle ee gudub aan oo baanid halkaan waa meeshan oo xalmitaay meesha aan arkayni oo halkaan oo meesha ayaan ka koobiisi karto aan ku baas ka dhaan karto faylkaaga meesha location kisad ka qaadan karto weeyaan aydana aan ay talkaana oo meel aydana hadii aan u baahanahay waxaan meesha yaalo hal mar inaan select garage aan u baahanahay select all ayaan taabanahay meesha mid mar mid marta taabalaha select all ayaan leeyahay kadibna waa mid kasta oo ka mid ah wiisa arti gareysan yahay hadii aan rabo inaan hal mid kaliya aan doortana kaliya aan leeyahay hal mid kaliya aan dooranayaa oo select one aan hal mid dooranayaa hadii aan u baahan inaan meeshii hore dhammaan ku wada noqdana in firtid aan iraado dhammaan kii aan hadda doortama inta kale ayaa la ii doorayaa iyagana taasuna waa meel inta saxan malaynaya inay fiil kaaga filan tahay oo off qaybta sidee la kuro homeka aad ka hayso homeku waa meesha ugu weyn ee deeli kuurinaya howlo badan ayaa laga qabtaa haddii furitaan u baahan tahay furitaanku waa soo oranay dhowrkiigaa sii kartaa inta korsata inter sii kartaa furitaanka asalka waa soo barano qaabo badan ayaa loo furka hadda meeshan aan deeli kuri imaado iftiin hadda ay ku qorantaa keliga aan siiyo kadibna open iraado way furmaysaa haddaan halkan tago open iraado way furmaysaa haddii la kuurinaya nadna adoo ma baahnayn ay furanto ma baahnayn ay furato hadii aan u baahanahay inaan deeli kuurinaya aan deeli kuurinaya aan sameeyo aan qaabka badan dhul qaabishno badan oo furan kartaa oo taqaana hore soo baranay aan ka gudo waqti aan intaas ku dhiminin halkan ku xigta meeshan ku xigta sheer ay ku qoran tahay qaybtan sendi wey qaybtan waa sheer with sendi waxa laga wadaa haddii aan rabo fayl meeshan yaala inaan diro oo aan click siiyo rabo inaan diro halkan aan ku dirayaa oo waxaa la isoo saarayaa applicationadan isticmaalaya mailkii onenote skype haddii aad application u baahan tahay kalena kala soo degay uleeya storeka computerka halkaas ayaa kala soo degaysaa qaybtan kale waa iyadan waa email ahaan waxaan u dir qaybtan hadday la ku riyo iyadana hadda email ahaanta iyadana waa email ahaan waxu dir oo hadday la ku riyo email ahaan ayaa u diraysaa haddii markaas idii imaanaan kugu jiro meeshaan kadu arkaysa ku leeyahay no microsoft outlook profilekaas active hadda ima aha aniga laakiin computerka caadi waxa uu kaga dirsan karaa hadii email qofan kugu diraayo halkan laakiin inaan dayo la kuuran yahay active ima aha sibkan waa application lagu shurto meesha oo faylasha caadiga lagula soo degay fonjiska waxyaala sibka lagala baxaa adigu kugu ma jiro imaana baanid halkan haddii la kuuriya ayaa waa printigii faxkii dee laga dad printi gareynaysa dad fax waxaan ku diraysa fax hore hore la isticmaali jiray bar hore qaybtan kale dee la kuuriya waa qof gooniyo u dir haddii aad doonayso inaad qofkay gooniyo u sheer garayso halkan aad dooranaysaa kadib dadka kugu jiray dee la kuuriya ee computerkaaga markaas dee aad isticmaalaysa computerkaaga qaab application aad isticmaalaysa dad telefoon aan baska isticmaalnaa anaga wadda meeshan waa baahi weyn gooniyada uma qabto soomaalidu wax iska isticmaalaa telefoonkooda wax ka dirsaan ka dirsaan laakiin dad baahanta qof inaa kaga jirto halkan ayaad deeli kurin qofka magaciisa gelinaysa halkan waxaan leeyahay type nameka qor meeshan ku qor haddana click sii kadibna adde kadibna deeli kuriyan falaarta ayaa ku saarida qofka markaas haddii qofka aad hesho aad kala soo baxaysa haddii qof tusaa meel kugu jirto ku qorta meeshana kadibna aad ayaa tiraadid deeli qofkii halkan waa lagu saaraa haddii kugu jiro lagaana waxaa la yidhahda qofkaas lama helin oo meesha ku jooga ayaa hagaa kalkan haddii aad deeli kuurin yahay aad macnaha sameyday sharing aad sameyday stop sharing ayaad samayn karta oo sharingka aad sameyday isaga joojinaysaa markaas iga kansalaysaa halkan waa advanced security gooniyo oo haddii aad meeshan timaado waxaa lagu sheegaya additional warbixina ayo xasuqaasa war lagu siinaya oo ah nameka uu leeyahay ownerka iskale deeli kuuriya laptopkan deeligada meeshan kurta ownerka iskale haddii la kuurin yahay iyo haddii la kuurin yahay allaba kuma soo diiday magaca laptopka uu leeyahay iyo ownerka iyo markaas haddii la ku permissionka for additional information double click siyaaro permission
meeshan hadii ku administrator ka wax ka bedelay mid kasta marka dhawrki daasiyo xog ayaa kuu soo baxay dhawrki daasiyo dhawrki markaan siiyo meeshan waxa la leeyahay macnaha waa awoodda intaad leedahay inaad adigu xukunto marka kombiyuutarkan hadda cid gooni u xukunta ma jirto gooni hadee la kuray xukunana qofkii markaas isticmaalaya imaada la isticmaalaya ama kamid adee la kuray dadka meesha kuu kunoolna ay macnaha wax ubax ku qoran kara laakiin meelahan oo kale waa dad u baahan tahay permissionkaas oo dee kuu shaqeyna waa iska xiri kartaa ood xiran kartaa laakiin wax weyn maan oo wax weynaada meeshan dee la kuray kuma jiraan waxaad aada usaadaad ugu baahan tahana maahan marka dee la kuuran yahay waxyaabaha full controlka o kale inaad advanced permission usiido qofka o kale inaad waxyaaba marka dee qaarar kale application waaweyn meelo kale uu kugu xiranya computerka o shaashado kale dee la kuuran iskula xirantay shaqa badan oo aad sharing dee la kuuran desktop aad samayseen ama aad isku xirateen shaashadaha waxyaabaas ka markaas o kale ood baahan kartaa possible weyaan laakiin markood active bay kuu noqonayaan markaas oo markaas hadda active kuma laakiin marka active bay kuu noqonayaan hagaag nida waa intaas qaybtan kale dee la kuuran yahay advancedka waa soo soo aragnay bale view aan tagno halkan view markaan joogo meeshan u horeyda dee la kuuran yahay waxaa ku qoran navigation ban oo waa daaqadan daaqadan marka waxaa ku qoran expandi to open folder haddaan aadan tig saaro dee la kuuriya expandi waxaan hoosay igu dheeraanayaan haddaan kirisho all folders iraado fiiri hagee tagayaan dhammaan folderska dhan laga soo saarayaa haddaan rabo folderada meesha lagu kaxay sidii ka maadaayt markut aan ka arkayno kala weyaan haddaan baahana waa iska hela hadday library ahaa mid kasta kusii jiro kusii kooban yahay isagana iisoo bandhig weyaan oo mid kasta kusii jira iisoo bandhigay weyaan ma garatay iskaxdaartendayso adiga halkaas meeshan ku qoran tahay briview ban waa daaqada aragtid haddaan hadda faylkan ku dhufto kadibna briview ban iraado folderka aan dee la kuran waa la tusinaya waa kan oo xogtiisa geeskan kale ayaa laga tusinayaa qaybtan kale ayaa laga tusinayaa haddii aan dee la kuran yahay kan doorto xogtiisa oon hada briview ban iraado kadibna aan kelig iraado haddii uu xog leeyaha geeskan ayaa laga tusinaya hadda xagga xog kuma jiraan kan oo kale haddii aan hadda ku dhufto kale dee la kuran kadibna briview ban iraado geeskan waa ifurmaa wa ujeeda waa video oo cabaar ayuu sugaya wakaasa uu soo baxaya kadibna wakaasa cashar weyn waa powerpoint shaadan diyaarinaa kamid ah details baan iyadana details ayaa lagugu daraya oo waxaa lagu daraa titleka uu leeyahay authorka waxaan sameeyey sizeka waxaan ku fadhiyo xilliga lasoo saaray taagaskiisa iyo dhammaan macluumaad kaloo badan ayaa lagugu darayaa xataa timeka la idadgareeyay ayaa lagugu daray hoos lagugu sheegayaa waxaan xog badan ayaa halkan kugu taala qaybtaasna adeena dee la kuuran waa qaabka preview bankaas loo isticmaalaya meelahan aad ka aragto xogtii tusaalahaan dee la kuuran yahay kan ayaan rabaa inaan bal ogaado wax u yahay halkan ayaa laga soo bandhigayaa haddaan rabo tusaalahaan kan ayoo kale ayaan doonayaa oo kale inaan wax kudhufto kadibna halkan ayaa laga soo bandhigayaa preview bankiga adaan ku dhufto kadibna casharka halkan ayaanba sii soo amuli karo casharkiisina halkan uga soo saari karaa sidaan meesha uga isticmaalaya kan uga isticmaalaya casharadii fayl iyo fol waxaan qaadanayna wayaa aan hore halkan iyadoona de waa extra large icon meeshan qaybtan waxaa laga weynayaa dee la kuuran yahay iconadaas kuwan aad ka weynaysanaysaa oo haddii aan doonayo tusaale ahaan dee la kuuran yahay tusaalahaan kan ayaan jooga haddii aan rabo inaan waaweyn waxaan markaan taga fiirso way soo waaweynayahayaan dhammaantood soo waaweynayaan halkan haddaan ku dhufto small waa yaraanayaan yaray noqonayaan tilisna iraado ayaa sidaan tartiibta ay u tixmaayaan sidaan isugu xigsanayaan haddaan list iraado sidaan ayay noqonayaan oo sidaan ay isugu xigsanayaan halkaa markaa imaado dee contentan iraado sidaan ayay noqonayaan mediumkan ay litrsn waa kan kii hore ay lamid yihiin halkan waxaa kugu xiga waa sorti by waa sidaad u habayn lahayd waxaan u habay sorti by name u habay data u habay qaabka datekii lasoo modified gareeyay datekii lasoo waxaan lasoo bedelay oo meesha la keenay lugsubelkan taybeka sizeka ay yihiin date create taariikhda la abuuray kala horumaray haddii taariikhda la abuuraan ku dhufto hadaan irahdo ad midka isaan dhibcdana ii saara kan adaan ku dhufto wixii waa isbedelayaan ood arkaysaa taariikhda loo kala bedelaya dhamaan halkan iyadana inuucaan doon by name ayaan u habayn karaa oo magaca episode ayaan u habaysan karaa oo arkaysa f a wax eft ayaa laisoo hormaraya dhamaan wixii ku xiga markaas ayaa lay daba dhigaya halka haddaan imaado waa grouped by group ahaan u habay oo adan iraado dee la kuuranya waxaad u habaysaa niyo data create taariikhda la abuuro habay waxaa leeyay kuwan today ayaa la abuuray kuwan early this week ayaa la abuuray last week ee kuwana ahaayeen kuwii waa kuwana sidan halkan hoose waxa arkayda meeshan scroll ayaa ima ahaaya oo inaan jiidna ayaa noqonayda scrollkan si aan dee la kuuran yahay aan u helno kuwa ugu dambeeya ama kuwa ugu horeeya aan u helno earlier this year sanadkan
kiriga yansiina qaybta aan u baahanahay hadaan dhowr xubba meeshan kaga sii baahanahay kiriga marka atay magali si meeshan video ay ka soo baxay oo arkaysa video ay meeshan ka soo baxay barnaamijka markaas aad doorato hagaag taasoo meel ayduna haddii aan markaas deelo ku riyo meeshan hoose aan deelo ku riyo halkan ayadan full extension ay ku qoran tahay file name extension ay ku qoran tahay meelaha hadda ma aragtay wax dhibic dambe ku xirtay ma arkaysa hadda faylasha markaan click siiyo mid kasta extension xl raaci doona kan waxaa lahi doona 10 kaman WMV ay raacsi doona waxa markaas aan ogaa faylka ama slogan faylka inuu qaata asagoo deegaan ku faylku leeyahay extension kale folder extension sahayn kan fiiras aan maxalasi PDF la si document mid kasta hadii maqal yahay dum muqal yahay dhamma wax la siinaya extension markaas uu leeyahay la siinayaa xalmiga uu dhigsan halkan waa hidden oo deegaan ku reen waa qarin hadii aad dadtina qariso folder aan fayl aad qariso kan hadaan rab 10 kan aan qariyo kadibna aan doorto kadibna aan hide iraado meeshaan markaan tago hide ku dhufto waxa ay soo baxaa deegaan ku reen yahay balan folderkan ku fiirino hide markaan qasho folderkan adkaan halkan markaan tago folderkan aan joogo halkan aan ku dhufto waa arkaysaa folderkan uu qarsan yahay oo si folderadan kan oo kale hadda active uma ahan folderkan sida kan oo kale active ma halkan no preview yahay waxba ka saari maayo haddii la ku run yahay uu qarsan yahay kan lamid ma aha haddaan rabo halkan waa la ishi wax leeyahay hide hide select item item hide qarsan ayaa dooratay lili haddaan ka qaadan karaa halkaasaan kaga qaadaya oo folderka caadiga ayuu lamid noqonayaa halkan waa option iska loo gooniyay ayaguna haddii aad doonaysid inaad deelo ku reen change option sida loo raadinayo waxaan aad beddesho kala baahanta kale waxa lagu keenayaa folderka lagu keenayaa meesha hore waxa lagu keenayaa file folder ama deelo ku reen option iska lagu keenayaa horaan baranay qaybta halkana deelo ku reen waa search box iska waa qaybtan wax ka raadin jirnay oo markaas hore aan soo barnaa meeshan inaan waxaan rabaa aan ka raasi karno evan geometry dan iraada evan geometry aan iraado deelo ku reen waa la raadinayaa kadibna wajida waa la soo qabtaa evan geometry scheme of work haddaan rabo marka iyada nafkeeda waxa leeyahay size aad u yeeli kartaa saysad u yeeli kartaa waxaad u yeeli kartaa kind nuucyad u yeeli kartaa oo deegaan ku reen calendar document email feed deegaan ku reen card folder ka gudambeeyay message again marka la raadi yacni iyada nafkeeda waxaad waxa leeyahay aan ee waxa la fikiray message box ku xayaab badan isagu leeyahay haddii rabaan inaan iska xiro deelo ku insaad ka aan hadda sameeydan subscribe gare safe aan leh wa safe gare sana ka dhan raad email gooni aan ku safe gare sana message gas ee wa search one ayaan message gare sana aan safe gare sana haddii rabaan close aan iska leeyahay iska xiray daaqadeeda waa laga soo xiray intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa 10 kan imaantay ee deelo ku roon yahay qaybtan hore aan soo gaana idana waxaan ka ku fikiray aan ka deelo ku roon yahay ka dhig karnaa ee waxaan ka dooran karnaa dhig magac binary cream ee deelo ku masuul waxaan ka dooran karnaa inaan location ka dano baahno kala ka qaadano desktop kaas oo location kisa kale halkan deelo ku roon eedana waa waxaan sidaan la yidso hadii aan geeska tahay qayb oo picture ahaan oo wax kasta wax ku jira la isoo muujiyo qaybtan waa qayb tixtix ahaan in la isugu soo muujiyo halkan deelo ku roon waa refresh oo wax taabanaysa FF computer ka oo taaban karta refresh ee leedahay kadi refresh waxa ku soo arkayna kala weeyaan iyaduna hagaag qaybtan waa qaybta laga soo xilinayo lagana qarinayo baasha oo hadii aad view ga qarinayo horaan soo aragnay wabillaahi tawfiiq halkan ay ku soo gabagabeynayaa 10 kan 1 maasintii.